waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshan waxay ugu dambaysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawinahan ugu talagalnay degmadan Buluburdi inaan ku badbaadino. Aan 120 kilomitir buurahaas ku soo waday, waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan ku soo jirno si aan dadkani u sii noolaadaan, baaqi u sii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii iyo wadooyinkiinnii ay isku furnaadaan oo aad ka gudubtaan xilligii go'doonka la sheegayay iyo cadowga laga baqay ee cabsida lagu jiro. Sheekhii meeshaan kelimadda ku furay wax badan uu nagala hadlay xagga ii sheeg in nala imtixaanayo, imtixaan soo marnay. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey guul, guulee aawaa la dhahay, guulay ku aaway. Markaasi balaayo dhan gadaashada ka hadasha, halkaasi tiri waa ay kanaa saacmala la yidhi, waxaanu balaayaha kaasu ka eh. Ninkii soo mara ay soo gaaray tiri balaayadan, ama dib isku dhig ama hore isku dhig, inaan balaayadaas marno waa si aan guusha u gaarno. Maantii maalintii guusha waa, maalintii guusha waa. Waxaan u malaynayaa baryahan waxaan rabaa qodobka ku xigo inaan iftiimiyo, aan rabo waqtigan ahaayo dartiis. Codad waxaa soo yeerayo lagu dhaliilayo howlgallada socdo, dadka qaarkiis ka soo yeerayo. Dadkaas ma taqaaniin, waxay isku dayayaan niman bakhtiyo laga tilaabsaday inay soo badbaadiyaan. Laakiin waa ogsoonahay baal mugdi ahay galayaan iyo meel xunaa magacooda ku qorma mugiye, wax faa'iida ay ka gaarayaan ma leh. Siyaasad maanta uma joogno. Maanta waxaan u joognaa qarannimadeena inaan soo ceshano, difaacaas, dagaalkaas, xabadaasaan wax ka gelaynaa dhammaanteen. Ummadda ayaan balaayada ka horqaadaynaa annagoo xor ah. Waxaa la yidhi, ninbaa fallaar looga dhuftay isha, midna dabada looga dhuftay, midee lagaa bixiyaa la yidhi, midda dabadaha layga bixiyo aan fariista, kadib anaa middaan ishaas ka bixinaa. Wixii siyaasada oo dhib nagu haa iyo markaa middaan dabada iska bixinoon fariisano, kadib aan ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta waa dagaal cadowgaas lagula jiro arxanlaawaha ah oo maalintii dhaweeday wax adugeedeen ka geystay meeshaas. Ninkii dib isku dhigi lahaayo kaasu ku daymayo. Maantay jabeen, waa la jibiyey, waa ka adkaanaynaa, waana dagaalamaynaa. Deegaankiigii aniga xitaa sii koreeyo Muqhur iyo Lukas war gaar ahaa noo sii yaallo oo insha allahu tacaala ka shiri doona. Laakiin kan inta iga xagee BNF iyo maarata mukayliyo waa haddana deegaankii waa tagaya, ma ka maqnaanayo, waa dhexroogsana shacabkaygii waayo, cid iga maxagsan karto. Waa ilaalinayaa dhiiggiigii inaan huraan rabaa, inay badbaadaan aan rabaa, inay wanaag iyo horumar gaaraan aan rabaa, iyo dowladnimo. Dhulkaygii waa dhulka Soomaaliya xadidiisa inaan soo xirno, intuu taas loo qaatay in la ogaado waayo loona dhimanayo. Hadduu Ilaahay idmo soo dhawaada, annagu waa nimiday, mas-uuliyiin kale waa naga daba socotaa. Ujeedkuna waxa waaye howlgalka ugu weyn ee jidkaasi dheer isku xira Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda iyo barigeeda in la furo. Go'doonkii ma jiro, waa laga baxay taas niyeysta. Nimankii meesha joogi jiro hadda ka hor waxaan ogahay maqlay dameer aan u siisada Buluburte in la bireeyo, waa dhammaatay hawshaas. Minna ha ogaadeen fariina meeshaan ku diraayo, nin kasta oo dhiigga ummaddan daadiyay, nin kasta oo sharafta ummaddan gaaray, nin kasta oo xumaanta ummaddan ka shaqeeyay, oo nimankaas nabadiidka ah, nolol uma taala maanta kadib. Waxay nolol u taalaa shacabka. Waxaan rabnaa ugu dambeyn aan ku soo gabagabeynaya, hadda waa ujeedeen gabdhaha reer Buluburte, gabdhaha Baladweyne waxay dhigaayeen, waa ujeedeen. Haddana uma jeedna raashinka iyo wixii la diyaarinaa, waxaan islayn magaa Buluburte tiin digsiyada dabka sii saaran islayn oo ciidanka loogu talagalay, war waa la dhaqaaqo fadhiga ka kaca.